برتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني ولتي وعنو ناكسن داوديال وحنا هاي حسن كافي حاجي محمد waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka booqashada dugsiyada oo todobaadkiiba mar xilliyadana kala aad ka daawan doontaan TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka todobaadkan waxaanu ku booqanaynaa iskuulka Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuulada faca weyn ee ka howlgala gobolkani Banaadir. Maamulka iskuulka ayaan wax ka weydiin doonaa taariikhda iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijka booqashada iskuulada TV-ga Shabeelle. Abartaan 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 barwaakh gaarnee Abartaan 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 barwaakh gaarnee Waa taa barnaamijkeena ayaan si toos ah ugu dagelinaa waxaan martay inoogu ah agaasimaha dugsiyada Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir Ustaad markii hore ku soo dhawow Shabeelle gaar ahaan barnaamijka booqashada iskuulada markii xigtana bal dugsiga Hoyga Xamar waxa uu ka mid yahay macaahida muddada dheer dalkan ka jiray isla markaasina muddo fog soo shaqeynaya tan iyo markii dalkan burburka uu galay bal waxaad nooga sheekaysaa taariikhda iskuulada Hoyga Xamar oo kooban bismillaahir rahmaanir rahiim marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa idaacada Shabeelle oo fursadan qaali ah maanta ii siisay inaan ka qayb galo barnaamijka muuqaalka ee bulshada waxaan kaloo idaacada Shabeelle aad ugu mahadcelinayaa sida ay uga qayb qaadato wacyigelinta bulshada sida ay uga qayb qaadato dib u dhiska dalka siyaala ay uga qayb qaadato isku keenka ummadda iyo dhiirigelinta baahda waxbarashada gaar ahaan haddaan u soo laabto su-aashahaada dugsiga Hoyga Xamar sida aad tilmaantay wuxuu ka mid yahay dugsiyada faca waaweyn oo baahda waxbarashada ee gobolkan Banaadir ka jira iyo gobolka Shabeelle hoose intaba waxaana la aasaasay 1999kii dabcan waxaa aasaasay macalimiin Soomaaliyeed oo markii dalka kan burburku uu ka dhacay in fact dawladdii dhaxana meesha ay ka baxday adeegii waxbarashadanu uu raacay burburkii isu taagay isu xilqaamay inay soo nooleeyaan maaragtay baahdii waxbarashada ay soo nooleeyaan mataqaanaa tacliintii dalka ka jirtay abaabulkaas bay ahayd sababtii uu Hoyga Xamar uu ku dhismay burburkii kadib dabcan waa dareemi kartaa 10 sano kadib burburkii ayaa dugsiga Hoyga Xamar la aasaasay dabcan waxaa la aasaasay 1999kii xilligaasna waxay ahayd xilli aanan lagu fakaraynba in la sameeyo adeeg waxbarasho sida isbitaalada oo kale ama waxbarashada oo kale dabcan marka waxay ahayd go'aan adag bay ahayd geesinimo gaari ahayd oo iskuulku isu xilqaamay macalimiintaas ayaana markaa maaragtay u guntaday inay iskuulka aasaasaan dabcan waxaanu ka soo bilaawnay marxaladaha hoose markii ugu horreysay waxaanu ka bilaawnay xanaana oo kale kadib waxaanu ku xijilnay primary waay marxaladii waa adii geli doontaa dalkii burbur buu ku jiray 99kii xilli sahlan ma ahayn Muqdisho in lagu shaqeeyo iyo gobolada dalkana aad bay u adkeed bal waxaad iga warantaa shaqadiinni markaad bilowdeen intaan marxaladaha la gaarin maxaa caqabadaha idin soo wajahay sidee uga dhaadhiciseen in bulshada Soomaaliyeed oo markaa burbur lugaha la gashay in dalkii isagoo burbursan wax lagu baran karo dabcan run ahaantii waad ogtahay adeega waxbarashada ummadda Soomaaliyeed ilaa xilligii isticmaarka ama xilligii dowladaha ilaa dowladdii kacaanka ee burburtay waxaad waxbarashada gacanta ku hayay dowladda dadkuna maysan aqoonin waxbarasho maaragtay ay gacanta ku hayaan dad private ah marka dabcan waxay ahayd in dadka laga dhaadhiciyo waxbarashadii in si private loo qaabilayo
arin adag bay ahayd waxa kale oo ka sii daraa kana muhiimsan magaalada muqdisho aan ku noolahay waxa ay magaalo kala qoqoban oo kala xirxiran hoggaamiyo kooxeedyo burburkii dagaalada sokeeyay wali ay ku dambeeyso dadku aan is aaminsanayn kalsoonidu ay luusan tahay magaalada aan la isdhex mari karin dadku shakiye badan oo dagaaladii ay abuuran ay kala qabaan run ahaantii aniga markaan ka hadlay waayo argumentadayda waxyaalaha aan ku fikiro waxaa ka mid ah ka shaqeynta waxbarashada ee dagaalada sokeeye ma aha wax sahlan waxyaalaha aanu soo aragnay runtii marka la yidhaaho ha la qoro waxbarashada markaa ka shaqeeyo waxyaalaha aanu soo maray ama aanu soo aragnay macnaha waxyaalaha wax waa qariibaada waay dad oo mataqaana hadii la kugu roon yahay aan dowladnimadii iyo nidaamkii aan arag ama aan diyaar u ahayn ayay noqotay inaan ka shaqeyno ka dhaadhicino nidaam waxyaalaha kaloo dhibaatada lahaa waxay ahayd dugsigu wuxuu lahaa gaadiid magaaladuna waa kala xiran tahay oo waxaa kale soodimaha waxaa kale lahaa hogaamiye kooxeed kolka gaarigaagu markuu inta ka baxaayo oo gelaayo soodinta kale waa inaad isticmaashaa waalidka meeshaa degan waalidiinta qaarkood oo degan soodinta adigu aad degantaha maahane soodinta kale waa inaad ku qancisaa inaad tirahda ardaygaaga anaa kaa soo qaadaaya anaa kuu keenaa ilaaha mahadle run ahaanta waxaan is leeyahay aniga dugsiga hoyga xamar ama bahda waxbarashadu waxay qayb weyn ka qaadatay is-aaminaadii bulshada isdhexgalkii bulshada gaari inta aan ka diro ayaa wuxuu gelayay barmuuda oo soodin ahayd gaari inta aan ka diro ayaa wuxuu gelayay tusaalaan ka soo qaad madiina oo hogaamiye kooxeed uu xukumayay gaari inta aan ka diraa geejacayl tagahay oo soodin kale ahayd gaari inta aan ka diraa wuxuu tagayay warshadda baasada wuxuu tagayay maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo hadii lagu run yahay ee madiina iyo suuqa wuxuu tagayay intaasi marka waxbarashadu maadaama ay ka mid tahay waxyaalaha aan soodinta lahayn oo bulshadu ay isugu timaado isku aaminto waxaan isleeyahay waxyaalaha dalkani ku badbaaday ahayd caqabado aan la koobi karin aan la koobi karin oon la xisaabi karin naga qabsaday oo kuw ka tahay in qof waalidaa laga dhaadhiciyo wiilkaaga anaa wax kuu baraa waa kuu soo celinaa tusaalahaan isagoo aaminsan inuu soodinta geeseeda kala degan yahay waaye bal marxaladihii iskuulka uu soo maray maadaama aas-aaskiisii haddii sheegtay in qayb xanaanahaad ku bilowdeen bal haddii ka warantaa marxaladihii iyo jaranjarooyinkii iskuulka uu soo maray maadaama hadda iskuulka u noqday iskuul magaciisa muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka iyo guud ahaanba dalka laga garanayo dad badanoo ka aflaxayna ka mid yihiin siyaasiyiinta maanta shaqaynaya bal waxaad iga warantaa aas-aaskiisi marxaladahaad ka soo bilowdeen iyo hadda heerkuu taagan yahay dabcan maadaama anagu aan ahayn dad ehel u ah waxbarashada oo kacaankii muddadii uu jiray xitaa oo kale waxbarashada ka shaqaynayay tusaale ahaan anigoo kale 83 waxaan ahaa macalin oo bartime ah oo wax ka dhiga degmada kurjuwaare oo kale intaan bahda waxbarashadan ku soo jiray waxaanu islahayn waxbarashada waa mas-uuliyad ay dowladdu qaabili karto shacabaa qaabili kara mar niyadana kuma jirin waxaanu ka bilowna marka heerka hoose xanaano bal firiya markii xanaanada aan xoogaa yar wadnay aan aragnay baahi primary in loo baahan yahay wasaashasaalkii ayaan waxaan ku daray inaan ku daro dugsi hoose dhexe dugsi sare far maana saarin waxaan lenaa dugsi sare waxaa qaban kara dowlad laanna dugsi sare wuxuu u baahan yahay shahaado shahaadadiyaa bixin kara waa dowlad kolkaas ayaa marka markii dambe markii dalladuhu ay abuurmeen oo la sameeyey dadaalo kale oo dhan kale ka imaaday cilaaqaada lasoo sameeyey waddamada qaarkood laga fakeray ardaygii dugsira ka soo baxa see jaamacad ku heli karaa ayaan waxaan ku dhiirannay haddana inaan dugsira abuuro kadib waxaan ku dhiirannay haddana inaan abuuro qayb oo maxaa la yidhahdaa kolleej ah oo ilmaha meesha lagu xareeyo oo mas-uuliyaddii aan qaadno iyadoo dalka uu jahwareer iyo burbur iyo fowdo uu ku jiro waxaan ku dhiirannay inaan ka keenno gobollada soomaaliya fogfog sida gaar ahaan gobollada somaliland oo kale iyo gobollada kililka etoobiya oo kale inaan inta arda ka keenno inta keenno isugu keenno arday badan oo magaca afka soomaaliya ku wada hadasha ka soo jeeda ayaa halkaan isugu keennay macalimiin kala duwana isugu keennay waana middaas arrinta dugsiga hoyga xamar u suuragelisay markaan ka hadlo sirta dhabta ee ka dambaysa horumarka dugsiga hoyga xamar uu sameeyey waxaan rabaa arrintan muxuu ahaa aas-aaska inaan dib ugu laabto primariga iyo secondariga goormaad ku dhiirateen inaad sii wadaan maadaama iskuulku xanaano oo keliya uu ku koobnaa xanaanada markii waxay ahayd
بالكورة مركا ما دام ولي بربركي وجريو عقبضيه إسكجيران وحدا لابد يكون يكويل أتنك المري البحر ماذا أي سنجيران بالشهادوين كمركا اللي بحن جري سدابا الجوه اللي جري طبعا وحنو ملنا يا بربركو مركو دعي الدولة دي لوايي أما الدولة دي مركا ساعتها أور ما أي أهاين دولة تاقدران أو أديك يوح برشدة عن سيدي الربي وقبا waxa dalkan heerkan soo gaarsiiyay dalalaha cid walba oo ogtahay oo daladuhu waxyaalaha ay qabteen ayay kamid ahayd nooc kasta oo aan dalalaha dugsiga wuxuu kamid yahay dalada FBNS dalada FBN waxay u gumtatay in ay soo sameeyso cilaaqaad banaanka ah oo shahaadada dugsiga sare ardayga dhameeya oo ka dhameeya iskuulaadka dalada hoos yimaada in uu jaamacadaha dibadaha oo kale sida wadamada carabta hindiya pakistan iyo ku tiikara malaysia arintaas markaa waxay ku dhiirigelisay dadku in maaragtay ay waxbarashadii wadaan dabcan ka waran maanta hadii maxamed siyaad barre maanta dadka laga saaray la dhiilaa dowlad hal sugo oo de maanta kale la soo yimaado oo laatii kow ah oo 31 sano kadib ah waxaa inoo soo bixi lahaa dadka maanta ummada hoggaaminaya dadka hadda mataqaana saxaafadda ka shaqeeyo adiga aad ka mid tahay waa dadka wax lagu baray burburkii kadib oo daladu ama wax bareen ama dowlad la'aanta wax ku barta waay marka waxaan isleeyahay qaybta waxbarashada iyo ganacsigu waa labada meelood ee dalkan uu ka badbaaday waxana weeye wax qabsiga bulshada waay bulshadan waxaa laga rabaa waxbarasho keliya iyo ganacsi inay ku koobnaanayaan inay u leexdaan markana kale xagga wax soo saarka sugitaanka amniga ay u leexdaan iyo dib waaye gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay hadda 2020 la maraya dalkii marxalada kala duwan oo soo maray dabcan meeshii ugu fiicnaad ba hadda la taagan yahay bal hoyga xamar 2020 oo hadda la marayo iyo 99kii laga soo gudbay la soo aasaasay udubdhigtii ama la udubdhigay iskuulka maxaa farqi u dhaxeeya hadda sidee u shaqeeyaa iskuulka طبعا aasaaska dugsiga waxaan ka soo bilaabanay meel hoose dabcan oo waliba aan shaki qabno aan lahayn ma la shaqeyn kara waa la soo gudbay dagaal sokeyan soo maray waa la soo gudbay waxaan soo saaray jiil badan oo aqoonyahanna dhaqaatiir injineer wax walba soo saaray haddana waxaan rajaynaynaa in aan la jaanqaado wacyiga iyo waqtiga waxaan filayaa حلو اسبدل يا شاي مروح حاجة تتايب وحلو قراعي جري ما انت نروح وحلو قراعة بالكي لابتوب يو حلو قراعة موبايل اللي مو بدين جري شاي ما انت موبايل اللي وطا وحان ربنا مركة تكنولوجي اسبدل كأي لا إيمان يسو إن الله شان قادنا وحان ربنا اسكول كنا اسبدل كسامينا دي اللي حلو قيدة صوص عضو كالي وان كسو در رقلاسي تكنولوجيا وحان ربنا ان كسو در معلمين أجانبا وحان كلو هيكسلينا دوكسيقو يحمر إن مستقبل كدو oo furo jaamacad asagu u leeyahay oo tayadeeda leh oo ka tarjunta hooyga xamar ka tarjunta la jaan qaadi karta standardka jaamacadaha caalamiga ee adduunka arrintan waa ku tala jiraa haddii la yiraa waxaan rabnaa waxbarasho tayo leh inaan dugsiga ka bixino si uu noogu soo baxo arday tayo leh hogaamiye tayo leh dhakhtar tayo leh haddii la yiraa arrintaasna waxa waaye waayaragnimadeedana waa leenahay haddii la yiraahdana waxaan rajaynaynaa dugsigu inuu arrimaha wax ka qabto waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda iyo cid kasoo imaqlaysa dugsigan aad arkaysaan waxaa la dhisay intiisa badan 1965 isma hadda ku muuqda
طبعاً دسمه وهذا الجبوبي وسرقل أي تهوي إن أرضه وكسر دبو مرك الرابك قد أنا بيها سوداية دكسهم على قط الرجال إن أرضه سومالي إن واجه وحبرتان هذا هو حرجك قبى أرضه سومالي إن حبرتان مستقبل كسر صعدة مرك أرضه سومالي هذا كل جاني سنة إن لجبت بادي بربركا هو إيمان دوننا دكسه اللغة إلى عليو إن عدك لأيك عن تقولكتو أما سيب رايب بدا يوقاتان وعن كلو سو جيدين لها إن دوكسيق اللو ضي اعتيرو سي إلمها ناقا إلمها دالان كو أي سي دالان ماشا أما بقعد أما دوبادا ليدها هواية أنو مليهن دولة دا إسكالة أما دا إسكالة وعن ربنا مركز دولة دا يعدي كلو عنك جيسان كرتبا سكولك بربروينة كجرة ad badu maasan tahay gudahan daawadayaal halka ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii booqashada iskuulada oo todobaadkan aanu ku booqanay iskuulka faacweyn ee hoyga xamar waxana barnaamijka igala qayb galayay intuu socday mahadiyaha ka gaadhey in ustaad abdirahmaan sheekh maxamuud shaacir oo ah agaasimaha guud ee dugsiyada hoyga xamar كم هذا علينا يا أستاذ شاعر؟ العاشر وما شاء الله. برتان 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 برواخ قارني. برتان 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 برواخ قارني.